sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Djibouti kana mid ah howlgalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka waramay waxyaabihii keenay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay isaga baxaan deegaanka Halgan. Cismaan Aadan Careys ayaa warkan baladweyne nooga soo diray. Colonel Abdo oo la hadlay warbaahinada ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay sababta ay ciidamadooda ugu soo baxeen deegaanka Halgan oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Baladweyne una dhexaysa degmada Buule Barde iyo degmada Baladweyne. Ciidamada dalka Itoobiya oo ka amar qaata Addis Ababa in eedeeda ay leeyihiin oo xilli habeen ah ay bilaabeen inay ka soo guuraan, sidaa darteedna wuxuu sheegay in ciidamadooda keligood aysan ku filnayn in halkaas ay ku haraan. Aan baan u fahmay su'aashaada, waanan sii weydiiyey su'aal caynka inaad weydiisiin. Tegidda Halgan waxay ahayd mishan aan AMISOM ahayn, waa la tegey annagu mishan labaad baan tahay, tayadu ahayd waa tii dariiqa la mariyey ilaa Jalalaqsi ee dariiqa laysku furayey. Raggana komay sii socdeen, waan isa sii raacnay, laakiin iyagu waxay ku socdeen waa barnaamij Addis Ababa laga soo siiyey. Marka sidii aan ku ballanay in la jooga ahayd waa tahabeen madow ay idhahdeen waan baxaynaa. Nasiib darida tirada dad aan raacinna tira ku hari karayay keligood ma ahayn, waxaan dib ugu soo noqonay wataa annagu. Su'aashuse waxay maanta tahay, ciidanka aan AMISOM ahayn maxay dalkii ka qabanayaan? Haddii AMISOM la shaqaynayaanna waa wanaag, haddii qarad kale u joogaanna taa dowladdii Soomaaliya leh. Su'aasha inay weydiiso wadan nijaarkeenna kale. Colonel Cabdo ayaa waxa uu sheegay ciidamadii ka soo baxay Halgan ay ku sugan yihiin deegaanka Booxo oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Baladweyne ee dhowaan ay dib ugu laabanayaan deegaankaasi Halgan. Marka uu soo gaaro qalab militari ee ka maqan ciidamadooda ayuu ku gaabsaday hadalkiisa, isagoo intaas ku daray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku welin doonaan dib ugu laabashada deegaankaasi Halgan. Maanta ahaan waxay joogaan Booxo, halkay Booxo dhameeyaanna way dhaqaaqi doonaan, laakiin halkay u dhaqaaqi doonaan waxba inagama sheegi karo. Taa annaga inaga dhankayagay ka daahday, laakiin howlgalku waxaan sugaynay qalab inaga maqan baa iminka soo dhowo dhowaan imanaya, waanan geli doonaa dariiqaana waa la furi, Halgana waa la degi doonaa, waa ballantahay. Aan ahayn annaga keligii wuquf badnidasaan AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya. Waa su'aal meesha taalla, laakiin dadkii waan dhex joognay, waan wada sheekaysanay, odayadii waan wada hadallay, iyaguba way fahmayaan. Intaan ahayn tiro ahaan iyo quwaddan ahayn inaan keligay ku arhi karin. Waan la socodnaa, wayna nala soo hadlaan, soo noqodka dambena waa si fiican baynu soo dhawayn doonaan. Horeyba dhowr goor dariiqa annagoon furin baan marnoon raashin ka qaadnay Baladweyne ilaa Halgan. 11 ambush baan la kulanay dariiqa, xoogna waan ku dhaaftay, waan gaarsiinay dadku. Ujeeddada reer Djibouti ay kaliyihiin Soomaaliya aad bay ula fahmayaan. Habeenkii waan isla daalay, si fiican baan ula hadalay raggan, see rag qaar amar ka qaata Addis Ababa oo iyagu program kale ku socday ahaayeen. Wixii maanta ka dambeeyna waan ka tababushaysanay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi Halgan maalmo kooban kadibna halkaa ay isaga soo baxeen, taas oo keentay inay yaraato kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa AMISOM haddii ay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Careys, idaacadda iyo telefishinka SBC, Baladweyne.